كوميشن كدورو شاين كقران كسومالي لان يواحي سرسمية شاعوغا قادين إن مقالة برعاي كبلابنتي وچيقي لباد إي بحين تا كارر كعود بحين تا موادين كا أفايان كوميشن كدورو شاين كقران كسومالي لان مدني سعيد علي موسي أي واحو كرميرا كالدوونو كوتاقي قوباها كالدووني كسعو تقودها مقالة برعو بحين تا كاررو وحانو أفايان كورفدينة دو شاقين سرسمية مانتو بلابين وچيقي لباد إي كار قيبين تا waxaan u soo kala tablooshada gobolka Togdheer oo u diray baaq culus waana kan isagoo ka hadlaya arimahaasi maanta oo isniinana waxa degmada Burco ayaa ka bilaabatay kaar qaybintu aan maanta oo goobo 14 oo magaalada gudaheeda aanu soo maray iyo 9 goobodiyadan aanu qaybinay dadkii miyiga yimay aanu soo kormeeray hawshu si fiican ayay uga socotay aan dadku ku yoo dhaadheer ayaa meelaha qaar kood ka jiray meelaha qaar koodna dadku waa ku yaraayeen marka runta loo hadlo laakiin waxa muuqatay niyad ah dadku inay doonayaan inay kaarkoodii qaataan aan aad baan ugu gorinaynaa ugu dhiirigelinaynaa dadku inay kaarka qaataan waxa anaga commissionka hadaan nahay faa'iido noo ah oo aan u arkayna inaan hawsheeda ka soo baxnay marka dadku ay kaararka ugu badan qaataan hadhowna ay kaarka ugu badan ay ku codayaan oo ay doorashada madaxtinimada ay ku galaan aan sida la socotaan degmada Burco waxay ka koobnayd miyi iyo magaalo qaybtii miyiga meel baan isugu geynay intii magaalada oo 15 goobood ahayd oo magaalada gudaheeda ahaydna iyadana waanu kala qaybinay oo meelaha muhiimka ah iyo xaafadaha ayaan u kala qaybinay sidaan u kala qaybinay waxa weeye 11 goobood oo magaalada gudaheeda ah oo dadku ay ka qaadan doonaan soo yaal khayriyada inajibiye meela fara badan oo kale too dhulka wada caanka ah ayaa laga qaadanaya hadii la baqadarkeed leeyahay goobii miyiga ahaa ee degmada Burco ahaa iyagana waanu isu soo ururinay dhammaantood iskuul ayaan isku keenay laakiin goob kaliya maanaan dhigina 9 goobood oo iskuulka ka mid ah ayaanu u qaybinay min 1 ilaa 9 fasal ah dadkii miyiga ka imanaya amaba iyagu magaalada jooga oo miyiga markii horeto iska diiwaan geliyay waa in ay tagaan dugsiga Cabdalla Nuuri oo magaalada Bartamaheeda ku yaalla halkaas ayaa kaarkoodii u yaalla oo ay ka qaadan doonaan waa tuulooyinka degmada Burco dugsiga Cabdalla Nuuri ay ka qaadan doonaan wixii magaalada gudaheeda ahaa ee dadkii hore isiga diiwaan geliyay magaalada gudaheeda ee 15 goobood ka koobnaa 15 goobood waxaanu ka soo reebnay 11 goobood oo magaalada gudaheeda iyo 3 goobood oo iyaguna magaalada dibadeeda ah kuwa dabada ah meel magaalada ka baxsan oo ka fog maaha ee waa dadka magaalada agteeda ku barakacay oo aan iyagu magaalada soo gaari karaynin oo dad bal badan dad dan yara iyadoo commission ku arintaas uu qadirinayo kana fikirayo ayaanu ugu talagalay 3 goobood ee lagu barakacay iyagana inaan u dhigno sanadiiq halkaas marka dadku yey isku qaldin oo ayan kullu go'in goob aan goobtooda ahayn meel walba waa lagu dhijiyay inta goobood ee la isugu keenay marka dadka waxaan la socod ku wacyi gelinaynaa lana socodsiinaynaa in aan dadka magaalada iyagu goobaha magaalada ku qoran ka qaadanaya ayan iskuul goyn inay tagaan Cabdalla Nuuri magaalada Bartankeeda iskuul ku yaala waayo halkaasii waa dadkii miyiga oo kaliya oo baa ka soo qayb qaadanaya dadka miyiguna inay goobaha kale tagin oo ay tagaan oo kaliya dugsiga Cabdalla Nuuri siyaasi ayaan idinku wacyi gelinaynaa idinna sheegaynaa waxaan idin sheegaynaa oo kaleeto in hawshu si fiican u socoto nabadgelyadu wanaagsan tahay inala shaqeynayaan ciidamada ammaanku jaamacadda magaalada Burco iyo weliba madaxda gobolku iyaguna si fiican nola shaqeeyaan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wa Khalid Bakayle fogaanka xorta Star TV Burco